ila wargaha ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sirta media u sheegay in ismirwaax uu gano ka taagan yahay filo Soomaaliya ka soo dhaxaya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka wuxuuna ismirwaagan salka ku hayaa shaqsiga laga dhigi lahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya booskan hadda waxa ku fadhiya Abuukaati Mahdi Maxamed Guuleed qadar oo hadda xilibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya sidoo kale qayb ka ah hoggaanka nabad iyo nolol isla markaana haatan aysan suurtagal ahayn in mar kale uu ku soo laabto jagadaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaare xamza cabdi barre ayaa isku mari weysan sida la sheegay shaqsiga ku xigeenka noqon lahaa xogtaani hilna ayaa sheegaysay in xasan sheekh maxamuud uu soo jeediyay in saalax axmed jaamac laga dhigo ra'iisul wasaare ku xigeenka soomaaliya balse xamza cabdi barre ayaa ka hor yimid qorshahaasi sabab hore xulguf u dhexmartay wasiirka dastuurka intii wasaaraddaasi uu joogay saalax shakhsi ahaan ma wada shaqayn karno isagoo wasiir ayuu qalinkiisa igu dulmiyey maanta ma dulminay balse golahayga kamid noqon maayo ayuu yiri ra'iisul wasaare xamza cabdi barre qorshaha markuu dalka ku soo laabtay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la filayaa in laga heshiiyo xukuumadda iyo wasaaradaha qaar sida ay noqon doonaan xogihii ugu dambeeyey oo sirta media ay heshay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare xamza cabdi barre uu dadaal badan ku bixinayo in saaxiibadiisii waxbarashada xilal muhiima inay ka helaan xukuumaddiisa isla markaana ay isla jaanqaadi karaan sida uu aaminsan yahay xamza cabdi barre arrintan ayaa noqotay mid dad badan ay la fajaceen markii ay ka war heleen in khilaafu soo kala dhex galay madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xamza cabdi barre oo laga dhursugayay inay dardargeliyaan howlaha horyaalla dawadeel waxaa daawanaysaan qaybaha hore warka sirta media markana haddii aynu eegno dhanka deegaanada koonfur galbeed madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gren oo muddoxileedkiisii 4 sano ahaa uu ku eg yahay diseembar 2022 ayaa lagu eedeeyey in cadaadis culus uu ku hayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulkiisa qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed ayaa waxay sheegeen in wixii ka dambeeyey markii hoggaanka dalka looga guuleystay maxamed cabdullaahi farmaajo lafta gareen uu xoojiyeen xildhibaanada diidan siyaasaddiisa uu ka goosto mushaarka kana soo musaafuriyo magaalada baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka u ah maamulkaasi xildhibaan axlaam cumar oo isniintii warbaahinta kula hadashay muqdisho ayaa sheegtay in mushaarkii laga jartay sidoo kalena loo hanjabay axlaam cumar oo ka tirsan baarlamaanka maamulka koonfur galbeed ayaa sheegtay in loogu hanjabay in xasaanadda xildhibaannimo laga qaadi doono haddii aysan joojin hadallada u dhibsanaya hoggaamiyaha maamulkaasi waxay intaasi ku dartay in si gooniya loo baxsado xildhibaanada iyo qof kasta oo isku daya inuu ka hadlo dhibaatada amni ee ka jirta deegaanada maamulka koonfur galbeed xildhibaan axlaan ayaa codsatay in koonfur galbeed la badbaadiyo oo loo sameeyo hoggaanka saari kara go'doonka ay 12 sano ku jirto sidoo kale xildhibaan cabduqaadir jokor ayaa shir jaraa'id ku soo bandhigay caburin iyo tacdiyo ay ka tirsanayaan hoggaamiyaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagren isagoona sheegay in madaxweynuhu si cad u diiday in sharciga lagu dhaqmo isla markaana xukuumaddiisa lala xisaabtamo maamulka ka jira koonfur galbeed soomaaliya wuxuu diseembar 18-2018 ku yimid doorasho aan hufnayn kacdoon dhiig ku daatay ayaana ka dhashay markii la xiray sheekh mukhtaar robo cali aw mansuur hoggaamiye ku xigeenkii al-shabaab oo ka mid ahaa musharaxiintii madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya taliska booliiska soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay howlgal ka dhana burcadda hubaysan ee dhaca iyo dhibaatooyinka kale xiliyada habeenkiia ka geysta gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed cabdifitaax aadan xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa shaaciyey in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada booliiska ka sameeyeen degmooyinka gobolka banaadir ay ku soo qabqabteen kooxa hubaysan oo dhibaateyn jiray amniga caasimadda iyo shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya laga bilaabo maanta waxaa bulshada soomaalidu xaqiijinaynaa in gudahaan ciidamada booliiska soomaaliyeed oo aan kala harin qaybta guud ee gobolka banaadir qaybaha kala duwan ee gobolka fadhiyada madaxa bannaan iyo ciidamada gaarka ah dhammaan taliyaha booliiska soomaaliyeed waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan dhammaan laga wada howlgalo degmooyinka gobolka banaadir waqti koobanna lagu soo afjaro carruurtaasi gaangiska ah ee caadaystay inay ummadda soomaaliyeed hantida ka qaataan dhibaateeyaan
ديغودان الداديان ايو جرا فيان كعيدن كبوليسكا سوماليات عبدي فتاح هادن حسن ايا سيدو كلا حسي ان انت بدن دباتوين كي داع شعبك سوماليات لغو قيست موتوين كان نوع بجاجتا اسلامركان كورا جوغان موتوين كاسي وحو سيدو كلا فرين او ديري ملكيلياش موتوين كاسي وحونو قباقي ان مركو هري هوبيان قوفكي ككريسان ايان موتدو دا ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka ayna ku soo wargeliyaan kooxaha dhac geysanaya iyo sidoo kale kuwa ka ganacsada maanduriyaha oo u tilmaamay in iyaguna ay la dagaalamayaan muddooyinkii la soo dhaafay waxa faraha ka sii baxaya amniga caasimadda oo ay ku soo kordhayeen rag hubaysan oo dhac u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho mararka qaarna waxyeeleenaya haddii ay ka waayaan waxa ay doonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga isagoo la wadaagay dadaalada dawladdiisu ay gelinayso xoojinta xiriirka labada dal madaxweynaha ayaa jaliyada ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay u sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka xaqiijinta amniga shaqaabuurka dhalinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay xubnaha jaliyada xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalkaasi sidoo kale waxay la wadaageen caqabadaha iyo duruufaha ay qabaan gaar ahaan dhinacyada waxbarashada ganacsiga iyo dalku jooga madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Turkiga uu kala hadli doono madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyadoo diblomaasiyiinta labada dal ay iska kaashan doonaan sidii ay u horumarin lahaayeen iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga guud ahaan daawadayaal inta ayaan ku soo afmeeray warkiis ka daawanaysay channelka Sirta Media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo Sirta Media Sirta Media Sirta Media Media.